Duqa degmada Qardho ee gobolka Karkar ayaa ka hadlay arrin muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnayd magaalada Qardho taas oo ku saabsan qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Wariyahayaga Aadan Cabdullaahi ayaa warkan nagu soo diray magaalada Qardho. Xilli qayb ka mid ah gobolada Puntland oo ay ka mid tahay xarunta magaalada Qardho ay shacabka ku dhaqan ka cabanayaan kala gurka lacagaha shilinka Soomaaliga oo marba marka ka dambeysa soo badanaya ayaa waxa ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Ismaan oo sheegay in cabashada kaga imaanaysa dhanka shacabka ee ku aadan kala gurka lacagaha shilinka Soomaaliga ah ay talaabooyin ka qaadi doonaan. Doomiyaha ayaa dhanka kale fariin u diray ganacsatada ku ganacsada gudaha magaalada Qardho inaysan kala gurin lacagaha shilinka Soomaaliga ah iddi u hoggaansamay weedana talaabo laga qaadi doono. Runtii sidaan la socono beryahan waxaa jira caqabado xagga lacagta. Caqabadahaas oo ku wajahan in shili Soomaaligii la kala gurayo, in shili Soomaaligii la yiraahdo qayb qaadan, taasoo dhaawacaysa dhaqaalaha waddanka. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inagu Soomaali doona waxaan aynu leenahayna waa shilinka Soomaaliga. lacagta isku mid weeye haddaynu nidhaahno lacagta cadcad bay kunnaa oo dhowaan ay la sameeyey lacagta aan marno hadda waxay noo soconayaa meesha waxa weeye maanta lacagta boqolkiiba toddobaatan waxaa la haystaa lacagta lacagii hore dadkii xagee geenaya lacagta waxaa jira lacago meelo kale la soo xuglo oo konfur laa fiiro hadda xalay waxaanu qabanay gaari lacaga oo hadda petrol lagu qabto waxaa rabnaa in baraha kontrolada ee Puntland la adkeeyo dhammaantood lacagaha taraasidka oo koonfurka imanaya haddee lacagta anagu aan farna ku qabanay intee petrol soo martay kaabkacaya fatin ilaa dhog waxaa ugu malaynayaa toban petrol waa ka baantay intaaba intaas oo dhog waa soo martay marka waxaa leenahay waa in ciidanka booliska ee Puntland ee barta kontrolada jooga meel kasta ay joogaan in ay kontrol dhaba ay saaraan ama ka hortagaan lacagahaas runtii horey amaraha usoo saarnay waana shaqeeyeen laakiin tan waa lacagtan waa la qaadanaya waxaa haddeer timidtii hore ka duwan oo ah lacagaha qofka ka imanaya waa tan wixii oo dhan isku farisay dadku waa fiicnaaya lacagooda waa qaadanaya waa socodsiinayeen laakiin lacago fara badan markay koonfur ka yimaadeen ayaa arrintii cajirantay kontrolona hadda waa la qaadanay suuq waa la qaadanay saa la socota waa ujeedaan dadkii wa haddeer dadka lagu tumaayo inay lacagaha ay u yimaadaan baa qaybahooda la qabtood la xiray Aadan Cabdullaahi Dagaarshe, Somnius TV, magaalada Qardho.